shir jiraa'id oo magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo uu ku qabtay guddoomiyaha qurbajoogta beelaha Hawiya Cali Baashe Xaaji Maxamed ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dalka Soomaaliya iyo weliba arrimaha Soomaaliland. Shirka jiraa'id ayuu waxa uu ku sheegay in beesha Hawiya qurbajoogtoodu ay si weyn u taageersan yihiin Soomaaliland, waxaana uu sheegay in xilligan wixii ka dambeeya ay diyaar u yihiin in Soomaaliland ay ku taageeraan qaabkii ay ku heli lahayd in ay noqoto dowlad madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya. Kulankeena maanta aan yeelanay waxaan ku falanqeynay oo aanu ku fiirinay xaaladda murugsan ee dalka uu maanta marayo, waxaynu isla meel dhignay in dalka uu u baahan yahay in boogta la taabto, in aan horumar haba yaraatee aan la gaarin. Maxaa yeelay Soomaaliya 1960-kii waxaa midoobay gobolka koonfureed ee Soomaaliya iyo Soomaaliland baa midoobay. Markii ay midoobeen 1990-kii, 30 sano kadib, waxaa dhacday in dowladdii markaasi jirtay ee Maxamed Siyaad Barre 1990-kii dalka laga saaray dhibaatooyin iyo dagaalo dheer kadib, dalkiina uu kala go'ay, uu kala noqday sidii hore uu u kala noqday. Ilaa iyo hadda dowladdii koonfureed ee koonfur ka dhisnayd ee Soomaaliya waxay wax ka qaban weyso oo ay ku guuldareysatay in ay wada hadal dhab ah iyo dib u heshiisiin dhab ah la gasho Soomaaliland. Sidaa darteed, jahwareer badan iyo buuq badan iyo siyaasaddii oo la isku fahmi waayey iyo koonfurtii oo iyadoo la tigeedii heshiin weysay darteed, waxaynu go'aansannay haddaan nahay hoggaanka golaha qurbajoogta beesha Hawiye in aynu ka shaqayno oo aynu taageerno sidii Soomaaliland ay u heli lahayd ictiraaf, oo Soomaaliland dowladnimadeedii oo la soo laaban lahayd. Golaha qurbajoogta wuxuu go'aansaday in beesha Hawiye ay ka shaqayso sidii Soomaaliland ay gooniisutaageedii iyo dowladnimadeedii ay u qaadan lahayd, ay u soo ceshan lahayd, oo dhibka iyo qalalaasaha iyo qunjaajuqa lagu hayana looga dayn lahaa. Soomaaliland oo dowlad noqota waxay dan ugu jirtaa Soomaaliya inteeda oo kale, inteeda yacni Soomaaliland markii horeba dowlad bay ahayd, haddana dowladnimadeedii inay soo ceshato, dal madax bannaan noqoto, qof walba oo af Soomaali ku hadlo ayay dani ugu jirtaa. Maxaa yeelay jumciyadda qurmaha ka dhexaysa waxaa wada fariisanaya safiir ka socda Soomaaliland, safiir ka socda Soomaaliya, safiir ka socda Jabuuti, saddex safiir. Haddaan ku leenahay jumciyadda qurmaha ka dhexaysa waxay fududaynaysaa oo ay dhiirigelinaysaa in Soomaaliland iyo Jabuuti iyo Soomaaliya ay ka shaqeeyaan sidii xornimadooda ay u heli lahaayeen gobolka NFD iyo gobolka Soomaali Galbeed. Soomaali Galbeed inay dal madax bannaan noqoto oo Itoobiya ka go'do, iyo NFD inay dal madax bannaan oo ka madax bannaan ay noqoto xornimadeeda dib ula soo laabato. Sida keliya ee looga shaqayn karo waa in Soomaaliland ay noqoto dal madax bannaan. Maxaa diidayo? Maxaa ku jaban? Taas ayaynu isweydiinay. Waxaanu ogaanay in ay xaq darro tahay in soddon sano Soomaaliland yacni wanaagga ay samaysay lagu cadaabo, horumarka ay gaartay, wanaagga ay gaartay dhan kasta, xagga doorashooyinka ha noqdeen maamulada, ha noqdeen baarlamaanka, ha noqdeen golaha gurtida, isqabsi kama jira. Marka xisbiyadaasi iyo nidaamkaasi xitaa wayna bari lahaayeen, waxay noqon lahayd dal walaalaheen ah oo aanu siminaaro iyo u doonano workshopyo oo dowladnimadeenni iyaga ayaa noo tababari lahaa qaabka ay u samaysteen golaha gurtida, qaabka ay u samaystay baarlamaanka, qaabka doorashooyinka ay u sameeyaan, inta aynu dal kale baryi lahayn. Marka qurbajoogta Hawiye waxa ay go'aansatay maanta
إن أينو كشقينو سيدي سومالي لان أي أنو قلنهيت دل قارة وحاك لان ربا إنان باق قدرو قودهان أمد الصوماليات هادين قلنهين باشا داروت باشا در انت دكالايا كفرت الصوماليا درت الصوماليا أما كفرت الصوماليا باشا الرحوين أما ديقلي مرفلة يبقى لها كلاي الصوماليات إن أي كشقيان تاجران القارن كؤيجان بل وحى أوجتبان هدي الصومالي لأن أي نقطة دلقارة موينا نقول لهين دت جمعية قرمها كده حيسا أي شن سفير أفرده سيد سفير كصومالي لأن سفير كصوماليا سفير كجيبوتي سفير كص NFD يا سفير كصومالي قلبت شن سفير مركز جمعية قرمها كده حيسو أتقول له إذا شن تو الصومالي كواليان أود ما تشعيد قرمه كذا حساب يوين كأنه كوي على لهين ولا لهين سوماليات هذين النهاي بعشة هوية جارهم قرب جوكت هوية وحن وجب باقينا قاب كان وح أو أرجعني إني نقول أركان جارهم بعشة دارات وحن لين نهاي سوماليين القيب بعد كل هذهين سيد بعشة هرتي ورسنجيل هرتي يبل بانته مر هذا لبضاس بيلوت السومالي اللي نجيهين والسومالي اللي لجحيجن وحن تلقوا سوتشيدين لها هنا قريب كم نقطان سدي سومالي اللي دولة نماذج دي يقولي ستاج دي يودن ودن حر نماذج دي يقولي ستاج دي أي سومالي اللي هنا سدي أيوه للعين هنا النقلة الشقيان هذا النهاي قرب جوكت بشه ويا انتاس ايان كسو قبا قبين انا شركي جرايد مانتا ادبان ايدي سلامينا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.